halka aan taaganahay waa xaruntii goris ee warshad galley ee waxaa timid qadar ilaahay dabaysha markay timid ayaa birta halkan ku dhaganayd soo dhacday wax cid oo ridayna ma jirto qadar ilaahay ayaa dabayl baa riday ee waxaan ka mahadcelinaynaa maamulka gobolka degmadu siday dadkii meeshaas wax gaareen ugu soo gurmadeen iyo shirkadii golis iyo shirkadii gorantada ana waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka iyo dariskaba waa ka mid ahay intaan ognahay wax dhimashaa ma jiraan saddex qof oo wiil yar iyo laba qof oo weyn ayaa waxaa gaaray dhaawac fudud ilaahay mahadiisa ilaahay baan waxaan uga mahadcelinaynaa dhibaatada meeshaas ka dhacday iyo dhibka meesha gaaray hadda intaan ognahay burburka guryuhuna waa laba guri ilaahay waxaan uga mahadcelinaynaa marka koowaad iyo marka saddexaadba rabbi baan u mahadcelinaynaa maamulka gobolka iyo amniga iyo qolada goorisna si gaaran ugu mahadcelinaynaa sida mugga leh oo meesha u yimaadeen oo u soo gurmadeen dadka birta ku fadhiisatay iyo dadka dhaawaca iyo sida hamilnimada u shaqaynayaanna maamulka gobolka iyo degmada iyo shirkadda goolis iyo shirkadda korontadaba aad baan uga mahadcelinaynaa shil sababay dhismayaal soo dumay shirkadda taawarkeedii oo dumay oo sababtay dabayl roobkii galabti ka daayay gaalkacyo oo khasaare geystay guryo dumay iyo dhaawacyo fudud shilkaas oo ka dhacay xarunta shirkadda warshadgalley ee gaalkacyo aad baan waxna uga mahadcelinaynaa maamulka gobolka iyo kan degmada oo xilli habeennimo ah soo gurmaday khasaarahaas dhacay siday uga qayb qaadan lahaayeen iyo nabadoonkuba aad baan marka koowaad uga mahadcelinaynaa shilku siduu u dhacay iyo sidii ilahay u fududay way kala duwan yihiin alxamdulillah rabbil caalamiin ilahay baa nimcadaas kaleh khasaare hadda la sheegay waa saddex qof oo jooga gaareen insha allah haddii ilaahayd iyagana maamulka gobolka iyo laamaha amniga oo ka soo qaybgalay oo ribood gareeyeen obigana loo gudbinaya insha allah ribootooyinkooda hawshooda la gelaya khasaaraha dumay iyo waxaasna mas-uuliyadooda dhammaan insha allah shirkadda ayaa iskaleh ilaahay baa horta mahad iskaleh meesha dad walba waa joogeen ciyaal baa joogay dhammaan cid walba way joogtay laakiin birtaas dhicitaankeedan waxa weeye qofna ma soo ridi karo birtaa dhacday ilaahay baa riday alxamdulilah wixiina gaari lahaa waana gaareen korka oo dhan bay nooga soo fariisatay alxamdulilah meelaan ka baxnay meel naga soo jirta waa garan weyne meesha ciyaal baa joogay oo noo wada joogay ilaa sideed ciyaala alxamdulilah ilaahay baa intaas oo dhan nagu badbaadiyey wiilkaa meeshuu ku jiray anna waa ku jira meesha wixii meelaan uga baxnaan garan weynay korkoo dhan meel walbaba waxa weeye hadda ilaahay baa mahad iska leh wixii laamiyeeri ahaa iyo wixii alwaac ahaa kulley korkeenu ku dhammaadeen ilaahay baan ma aragtay ummaddiisii inoo keenayo laga wada guray marka ilaahay baa mahad kulley waxa weeye jugujugahaas naftigoodu hadda waxa weeye saa uma ogaan karo waxa weeye argagixi baaba igu jiraba kulay argagaxaasii markuu gabo waa laga yaabaa in wax igu soo kacakacaan laakiin hadda alxamdulilah lugtaas oo haddan ka jiisaayo mooye iyo jirkayga meel walba waxaa caadi wey noogu fadhiisatay kulay ilaahay baa waxaas nagu soo riday nagana badbaadiyey ilaahay baa ku mahadin waa kafurraxiim waaye ilaahay waa naga badbaadiyey anagoo guriya oo ku jirno oo baalku soo gudoomay siinkii markaa uu soo gudoomayna ilmaha fadhiyeen meesha iyo habartooda way soo carareen markay soo dhacdo way soo ordeen salaada maqrib la dugtay guriga madaxa la galay madaxa markaa la galayana baashiya soo gudoontay alxamdulilah haddirtaan laakiin dhib maigu yaalo oo dhaawac muuqdo laakiin jug waa igu taalaa bisha meesha waa tagnay wax dhiba kama dhicin khasaare sahlan baa ka dhacday guryaha burburay iyo xoogaa dad qara gaareen ayagana oobigaan gelinay madaxdii oo dhan iyo goolis iyo dadkiina waa yimaadeen arrinkuna waa sikran yahay wixii hadda dhacayna waa dhammaynaynaa hawshuna waa noo fiican bay meel fiican bay noo maraysaa arrintiina oobigaan gelinay saddexda qof oo dakharadu gaareen waa dhiba iska sikran wixii kalena waa u dhibagelaynaa roob ka da-ay axmedi eebbe magaalada gaalkacyo oo dabayl watay ayaa wuxuu kallifay in taawarkii shirkadda golis ee ku yaallay xaafadda garsoor warshadgalley ee galbeedkeeda inuu soo dhaco dabadeedna uu ku dhacay laba guri oo waxa weeye xarunta shirkaddu deganeed koonfurta ka xigay labadaa guri dad baa ku noolaa oo deganaa sida dadku ugu noolaayeen iyo khasaaraha burburka guryaha ka muuqda iyo dhibka dhacay oo dadka gaaray alxamdulilah wax isku dhigmo maaha ilaahay baa mahad iska leh dadkii ku noolaa guryaha badbaadiyey wax kale oo guriga waa burburay saddexdaa qof oo labadaa raggaa iyo wiilkaa yarkaa
unbaa waxaa gaaray xagtimahaas ka muuqda wiilkeeka madaxiisa iyo labadaa nin oo iyaguna jugo sheeganaya. Marka insha allah ilaahay baan uga mahadcelinaynaa badbaadiyey khalqigii ku noolaa labadaa guri ee khasaarahana soo koobay. Shirkaduna waxay ballan qaaday waxa dhibaan dadka ku yaalana in la sugo oo oobigana la geliyey. Haddana aan rabno in dhakhtar inta la geeyo refeerto loo sameeyo, raajo la saaro, qof kasta wax ka muuqda ka maamul ahaana aan ogaano. Anagu maamul haddaan nahay waxaan u dhexaynaa shirkadda ganacsiga iyo shacabka. Waxaan rabnaa shacabka waxa gaarayna inaynu sugno. Shirkaddana haddii ilaahay idmo culays aysan iyadu shuqul kulahay in la saaro ma doonayno. Marka haddii alla idmo waxaan hadda faraynaa alaamaha ammaanka jooga in saddexda qof ay kaxeeyaan, la geeyo isbitaalaadka, isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ama isbitaalaadka kale u dhigma, raajooyin la saaro, reportooyinkooda la sugo. waxa ku yaalan haddii ilaahay idmo ilaa iyo inta qofka ugu dambeeya xaaladiisu dhammaanaysana aanu annagu dul joogtayno oo dadkaas dhibanayaasha ahna aan dhibkooda sugno, shirkadiina aan ogaano waxa lagu yeeshay guryaha iyaga. Haddii alla idmo xilli habeena weeye, laakiin dee wax qarsoomi kara ma aha. waxa guryaha gaaray oo ay geysatay birtan ku dhacday shirkadii madaxdeeda ayaa kafaalo qaaday. maamul ahaanna waan ogaanaynaa haddii alla idmo waagu markuu baryana waxaan usoo diraynaa tiim injineera ah oo qiimeeya waxa guryaha gaaray, si dadka guryaha gaarayna ay xaqoodii u helaan, shirkaduna ay u hesho cadaalad iyo garsoor. marka aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa odayaasha deegaanka, hay-adaha amniga, shirkadaha korontada iyo shirkadda telefoonada ee golis oo waxa weeye taawarkan iska lahayd gurmadkii xilliga habeennimada ah ay bixiyeen sida xaaladda loogu kuurgalo. annagu waxaan ka baqaynaa khasaare intaa ka badan inuu jiro, laakiin ilaahay baan qafuur raxiimka baan u mahadcelinaynaa inuu khasaarihii soo koobay, hanti ku soo koobay iyo dhaawacyada fudud oo dadkaas ah. alxamdulcaalamiin, ugu horreyn ilaahay hamaadis kale subxaana watacaala. dawla waxaa ilahay uga mahadcelinaa subxaana watacaala raxmadiisa iyo barwaaqadiisa noogu deeqay muddo badan oo kulayl iyo abaar Gaalkacyo ku jirtay. ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummadaha kale oo abaarta iyo shidadu haystaan inuu roob iyo barwaaqo siiyo. waxaan ilaahay uga mahadcelinaynaa maanta musiibada halkan ka dhacday galabtay goor makhribkii ah, mirtaan oo aragtaan culayskeeda iyo xajmigeeda intuu la eg yahay, oo guryahan iga dambeeya iyo dadkii ku jirayba ku fariisatay, oo ilaahay ka magangeliyey. ilaahay samaadis kale, runtii culays kasta oo yimaadana ilaahay baa subxaana watacaala farajkiisa iska leh. dadka masaakiinta ah oo aad arkaysaan oo guryaha ku dhex jiray oo guryihii ku dumeen oo birtii ku fariisatayna, daruntii ilaahay baa ka bixiyey. markastana ilaahay baa mudan in arrintaa looga mahadceliyo. shirkadda golis, shirkadda nabka, odayaasha xaafadda laanta koowaad ee xaafadda Garsoor oo runtii xaruntan ay ku taalay warshad galley, dadka deggan siday usoo gurmadeen oo ay rubeedka usoo gaarsiiyeen laamaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmadana, runtii waa uga mahadcelinaynaa. ifaalo fiican oo dowladnimo ah oo isku xirnaan, ilaa heer xaafad, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol baa halkan ka muuqda. markiiba ribootku waa na soo gaaray, anoo safar ka imid markaas oo maayarka la soo fariistay talaafkii ugu horreeya nagu soo dhacay, wuxuu inaloo sheegay in halkan khatartan ka dhacday. maayarkan si fiican u faahfaahiyay runtii, oo dadkana arkaysaan oo dhibta yartaa soo gaartay oo dhaawacyada u badan, oo ilaahay ka magangeliyay dhibtii halkan ka dhacdeen. wixii maaragtay soo gaara iyo hantidaa burburtay ba shirkadda golis inay damaanad qaado waa uga mahadcelinaynaa. dadkana waxaan rabnaa inaan xaqiijino dhibanayaasha dhibta soo gaaray si ay xaqooda u helaan. hantidaas burburtayna sida maamulka degmadu sheegay iyagaa naga xigeen injineerada u diraan, loo qiimeeyo dadkii lahaa, loona cawilceliyo ummadda. ilaahay baa mahadis kale musiibooyinkii dhacay si naga nabadgeliyay. intaas waxaan rabaa inaan ku diro shirkadaha korontada iyo isgaarsiinta ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. waxaan faraynaa xilliyada roobabka iyo dabayluhu ay jiraan iyo mar kastaba inay ka taxadaraan qalabkooda. runtii waxaa jira biro muddooyin badan ka hor la sameeyey oo laga yaabo inay dabayshii kastaba timaadaba ay riddo. waxaan idin faraynaa inaan taxadar la-aan wax idinkaga halaabin. ilaahay qadartiisu mar kastaba dhacasa, laakiin waa inaan taxadarno. saxaabigii rasuulka ku yidhi, rasuul allah, awrkan ma dabraamis, waa sii daaya. ilaahay baan tala saartay, awrkaagana dabro, ilaahayna tala saaru yihi. waxaan rabnaa ilaahay tala saaranno, kana taxadarno qalabyada halista ah oo korontada ah oo taawarada ah oo bulshada dhexdeeda ku samaysan. oo runtii awal culaysyo kale dadka ku haya haddana inay dumaan inay ugu darsamaan runtii waa culays kale. waxaan idin faraynaa inaad arrintaa ka taxadartaan. annaguna waxaan rajaynaynaa inaan arrimahaas idinku dabageli doonno meel kastoo xarun ku taallaan insha allahu tacaala, aan kormeer ku samayn doono si aan bulshada masaakiinta ah oo jilicsan dhibaata uga soo gaarin. intaasu canaan maaha, laakiin waxaan rabnaa inaan dadka iyo bulshada culaysyada jira maanta ay se dhib kaga imaan. aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin sida dhaqsaha halkan aad u timaadeen iyo sida aad markiiba uga falgasheen wixii dhacay iyo korontadii iyo shoorarkii halkan ka jiray. gudoomiye, aad iyo aad baa runtii u mahadsan tahay xilli aad maantana shaqo ku jirtay oo hamiinnimo inaad
shaqadan u babac dhigto kala xusho aan kuugu nayn meesha adoo dadkii wax gaareen iyo hawshiiba kala saaray bahda saxaafadda runtii waa mahadsan tahay meeshaan aan isugu nimid xilligan habeen aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin wixii dambe waro ka soo baxa iyo wixii soo kordha waxaan rabnaa inaan insha allahu gadaal idinkala soo wadaagno dadkan waxa ku soo baxa iyo wixii culaysan aad iyo aad waan insha allahu tacaala mar walba idinla socodsiin doonaa.